Soomaaliland ayaa yeelanaysa diyaaradaha dagaalka iyo kuwa duulimaadyada rayidka ah ka shaqeeya markii ugu horeysay. Madaxweyne Biixi ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah oo si weyn ay ugu jahwareereen cadowga Soomaaliland, waxaana uu dhoolo tus laba dhinac isugu jira ku sameeyey madaarka ay diyaaraduhu ka haadaan Ciqaal International. Haddaba maxay tahay sababta ay Soomaaliland haatan u soo bandhigtay inay yeelanayso noocyo ka mid a diyaaradaha? Maxaase ku qarsoonaa kormeerka madaxweyne Biixi? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Madaxweyne Biixi ayaa qaaday maanta tallaabo ugub ku ah guud ahaanba geyiga Soomaalida 30 sannadood ee ugu dambeysay. Saddex qodob oo Soomaaliland guul u ah ayaana ku hoos jiray kormeerka uu madaxweynuhu ku tegey. Talisyada ciidamada booliska iyo militariga iyo sidoo kale madaarka ay diyaaraduhu ka haadaan Ciqaal International, waxaana uu madaxweynuhu fariin u diray cid kasta oo kasoo horjeeday nabadgelyada iyo midnimada Soomaaliland, isagoo u muujiyey qayb ka mida tiigsiga iyo qorshaha ay xukuumaddiisu Soomaaliland la doonayso. Tallaabada tani oo sababaysa inay shacabku mar kale dib u doortaan Noofeembar 2024 doorashada Soomaaliland ku soo foodle. Kormeerka madaxweyne Biixi ee maanta ayaa ka bilaabmay geerashka diyaaradaha ee lagu tababarayo duuliyayaal diyaaradaha kala duwan ku takhasusay, kuwaasi oo tababarkooda uu qaadan doono muddo 2 sannadood ah. Khubaro ajnabiya ayaana soo saaraysa duuliyayaashaasi ay Soomaaliland yeelan doonto. Madaxweyne Biixi ayaana macallimiinta iyo ardayda farsamada diyaaradaha ku hawlan ka dhageystay warbixino kala duwan. Intaasi kadibna waxa uu uga sii gudbiyey xarunta laga hago diyaaradaha oo ku taalla madaarka Ciqaal International, taasi oo ay halkaasi warbixin ku siiyeen shaqaaluhu iyo qaabka ay diyaaradaha u hagayaan. Madaxweynaha laftiisa ayaa ka qayb qaatay hagista diyaaradaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland hawadeed. Muuqaal ay baahisay madaxtooyada Soomaaliland ayaa muujinayay inay hay'adda duulimaadyada Soomaaliland si dhammaystiran u maamulayso jooga sare iyo jooga hooseba diyaaradaha. Madaxweyne Biixi ayaa intaasi kadib waxa uu kormeeray talisyada ciidamada militariga iyo sidoo oo kale booliska xarumahooda waaweyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Saddex qodob ayaana ku hoos jiray tallaabada uu madaxweyne Biixi qaaday iyo kormeerkan maanta. Lambar kowna waxa ah inay Soomaaliland yeelanayso markii ugu horreysay diyaaradaha dagaalka iyo sidoo oo kale kuwa rayidka ah. Shirkadda diyaaradaha ayaa qaadan doonta magaca Soomaaliland Airways, waana tallaabo keli ku ah madaxweyne Biixi oo geyiga Soomaaliland ugub ku ah in hindisahan iyo qorshaha kan qaranku uu ku tallaabsado haatan. Ilo wareedyo intaasi dheer oo warbaahinta xogogaal heshay ayaa sheegaya inay Soomaaliland soo iibsatay qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka iyo sidoo oo kale kuwa aan duuliyaha lahayn. Inkasta oo aan lagu soo bandhigin muuqaalada iyo kormeerka madaxweynaha, ayaa haddana ilo wareedyo isa soo taraya waxa ay sheegayaan inay haatan Soomaaliland haysato noocyo kala duwan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa ciidamada militariga sida gaarka ah u caawima ah. Tiigsigan uu maanta madaxweyne Biixi ku tallaabsaday ayaa da'aha ka rogaya heerka ay Soomaaliland gaarsiisan tahay iyo hadafka xukuumaddiisa. Lambar laba, fariin si gaara ugu socota hay'adda duulimaadyada ee Soomaaliya iyo xukuumadda uu fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, ayuu diray maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo muujinaysay inay Soomaaliland ku adkaatay dagaalkii hawada oo ay maamulayso guud ahaanba diyaaradaha kala duwani hawadeeda isticmaalaya, kuwaasi oo jooga kala duwan ku soconaya ayna shaqaaluhu si buuxda gacanta ugu hayaan. Dhoolotuska guusha muujinaya ee madaxweyne Biixi uu maanta ka sameeyey madaarka ay diyaaraduhu ka haadaan Ciqaal ayaa waxa uu dhabarjab iyo dhirbaaxo kulul ku noqonaya madaxweynaha talada Soomaaliya haya ee Xasan Sheikh Maxamuud, waxaana uu madaxweynuhu si caadibadda u keenay hagista diyaaradaha inay ku jirto gacanta Soomaaliland oo waqtigan xaadirka ah aan loo daba fadhiin xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Damacsanaanta difaaca dalka iyo haysashada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka qayb qaata dagaalka ayaa ah mid Soomaaliland si weyn loogu tuhunsan yahay, hase yeeshee marnaba aanay soo bandhigin, waxase taasi daaha ka rogaysa maadaama uu madaxweyne Biixi uu doonayo duuliyayaal Soomaaliland darayn lasoo saaro. Taasi ayaa caddaynaysa inay Soomaaliland doonayso yeelashada diyaaradaha kala duwan ee kuwa rayidka iyo kuwa furimaha dagaalka ka qayb qaata. Fariinta madaxweyne Biixi maanta diray oo saddexda qodob ay ku guda jireen ayaa ah mid waqtigeedii ku soo aaday.